gudoomiyaha gobolka hiiraan mudane cali jeet cismaan yufdi uu gaaminayo oo gaaray degmada feerfeer ee gobolka shabeellada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka soomaalida uu gaaminayo hoggaanka ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka iyo weliba gudoomiyaha gobolka shabeelle mudane aadan axmed sooyaan iyo madaxa hoggaanka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka soomaalida iyo weliba saraakiishooda. Degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle dowladda deegaanka Soomaalida annaga oo soo gaaray bulshada gobolka Hiiraan maamulka Hiir Shabeelle hay'adna yacnaha dhibaatadii iyo halganka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab taas oo aan muujinayno garabtaagnida aan garab taagannahay bulshada howlgalka ku jirto sida xun cadownimada arxan darrada leh ay ula tacaamuleen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab taas oo aan ka danqannay aanan u keennay yacnaha maamulka iyo bulshadaba saanad ciidan raashin shidaal iyo ambalaasyo ay ka howlgalaan oo ujeeddadu ay tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee lagula jiro ay kula jiraan bulshada Hiir Shabeelle bulshada Hiiraan gobolka maamulka Hiir Shabeelle iyo maamulkoodaba waxaan muujinaynaa taageerahan ma aha kii koowaad ee aan bixinno ma aha kii labaad mana noqonaya kii u dambeeyey hadduu aan la idmo inta uu howlgalka socdo ay dhibaatada ku hayaan bulshada waan garab taagnaanaynaa taageeraha annagana mar walba waan u muujinaynaa hadduu aan la idmo raashinka wuxuu isugu jiraa briis sokor saliid iyo shidaal waxaa taa intaa dheer saanada ciidanka iyadana aan bixinay ee aan doonayno yacnaha in lagula diriro argagixisada Al-Shabaab dhiigga bulshada meeranaysa jidka u gelaysa dhibaateynaysa yacnaha bulshadu maadaama ay yihiin bulsho dhiig iyo dhaqan iyo darisnimaba aan wadaagno in yacnaha walaalahaano aan garab taagannahay wixii dhibana waxna dhiba uu yahay wixii dheefiyana waxna dheefiya uu yahay aanan la dhimanayno hadduu la idmo marka arrintaasaan yaan u nimid feerfeer waxaanan maamulkii gobolka mudane Cali Jeete iyo bulshadii howlgalka ku jirtay aan ku wareejinay alaabta maanta aan keennay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeete Cusmaan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba iskaashiga amniga iyadoo muhiimadda koowaad ay tahay ka shaqaynta horumarka iyo weliba xasiloonida gobolka. Waxaa agab kaalmo ah oo isugu jira mid looga jawaabayo xaaladaha bini'aadanimo ee raashin ah iyo kaalmo ciidanba nagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida madax ka socota ee hoggaan xigeenka amniga iyo ay horkacayaan gudoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa nagu wareejiyey waa ma arkaysaano dee waa kuwanba halkan safan waxaa nalaga taageeray howlgallada aan ku jirnay ee aan kula jirnay Al-Shabaab ma aha inaanu qabaa'il Soomaaliyeed ku duuleyno ma aha inaan maxay wax kale lagu qabanayo ma aha waxaa lala dagaalamayaa oon haddana ka wada hadalnay horena beri hore aan uga wada hadalnay Al-Shabaab sidii looga saari lahaa wadan iskaashi ciidan iyo mid bini aadanimo iyo mid soomaalinimoba taageeradu waa cadowgaa sidii looga sifeyn lahaa dalka kaasoo noqday arxan laawey aan cidow aaba yeela aysan jirin waxaan laga kaalmeeyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab dhowrkii bilood la soo dhaafay
سيدان قبل ما يستل لهم بان لقى عاونية إن لقى نكالمي وحن ما حد بلارين وجدينا دولة ديجان كصومالي ذا ما ده حلاه إسا سرق يكون له شو جبه وحن ما حد بلارين وجدينا إذا ما ذا كهو قاله كا دولة ديجان كلها ليو بوليس وحن ما حد بلارين وجدينا شعب كصومالية دولة ديجان ك. gobolka hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyadoo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkan hiiraan ee bartamaha Soomaaliya laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab dad badan looga dilay Ibrahim Xamar Geedi Franka Baladweyne